dhanka kale mid ka mid ah beelaha shirarka nabadeenta ee kaga soconaya dhicada ayaa casuuntay dhigooda beesha kale, sida faahfaahintaas uu ku soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale. Xilli gabagabo uu ku dhow yahay shirkii nabadeenta beelaha Maxamed Siyaad iyo Jaanac Siyaad ee ka socday deegaanka dhicadeeya ayaa maanta waxaa hadhi masharafeed ku maamuusay beesha Jaanac Siyaad dhigooda beesha Maxamed Siyaad oo ku qabsamay hotel Casuur ee magaalada Laascanood. munaasabada hadhi masharafeedkan oo ayaa ujeedadoodu ahayd sidii bulshada loo tusi lahaa habsami socodka nabadeynta labada ardaa iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin xiritaanka nabadda oo maalmo kooban naga xigo. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan ayaa wejiyadooda laga dhahan karay ee farxad iyo kalgacayl walaalnimo oo haraysiiya wejiyadooda. Madashan waxaa qabanqaabadeeda lahaa oo siyaasi Xasan Faarax Jaamac, Xasan Geerash iyo odayaasha beelooyinta Jaanac Siyaad. ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka labada dhinac. Waxaan ku gabagabaynayaa walaalayaal, waxaynu ku hagaagaynaa oo wanaaggan inoogu sii soconaya oo aynu liibaan adduunyo iyo ta'aakhuro oo wax ka weynba aanay jirin aynu ku sii soconaynaa inta Ilaahay inoo sheegay haddii aynu qaadanno. Marka ugu horreysa waxaan ku soo u mahadnaqayaa ergooyinka loo sameeyey caasimaddan martiqaadka ah ee ka kooban labada beelood beelaha Maxamuud Garaad maanta halkan oo ay dhigtay gogasheeda beesha Jaanac Siyaad. Inaa qado sharaf tani waxay tilmaan u tahay oo ujeedo u tahay in dadkii walaalaha ahaa ee Maxamuud Garaad sidan isu soo dhex galaan colaadii iyo xurguftii iyo xoogaagii u dhexeeyeyna ay farxad iyo qosol iyo wanaag ku bedeshaan. Waa u mahadcelinaynaa ciddii inagu taakulaysay oo isku keen garab taagtay in Siyaad Maxamuud hawshii dhex tiilay inay soo dhammaato, inuu inag isu gabagabowdo, in wax laga qabto walaalnimadoodii iyo tolnimadoodii iyo macaankoodii la soo cesho. Dowladda Soomaaliland uu Muuse Maxamed xadda ka yahay, waa u mahadcelinaynaa. Salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadcelinaynaa raggii gogosha dhigay beesha Jaanac Siyaad ee maanta dhigay halkan xafladda dhigay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waxaan si gaar ah u salaamaynaa oo horena ugu salaamnay, haddana u salaamaynaa Xasan Jaanac Faarax oo isaguna halkaa noogu yimi oo hawshaa ka qayb qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay tii aflaxda Allaha ka dhigo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa Xasan Faarax Jaamac Soore. Oday Xasan, waxaanu leenahay Allah ku barakeeyo, rag badan baad maanta ka horeysay goobta. Waxaynu kaga nimiyay waxaad ka qaadateena, waynu ognahay quruxdeeda iyo wanaaggeeda iyo meeshii aad wax soo dhigtay iyo sidii quruxda badnayd oo aan halkan lagu sharixi karayn. Waxaad intii oo dhan ku dartay inaad rag badan oo islahaa ugu horreeya xafladda adigu aad soo dhigtay baad ugu horreysay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Oo inoo wanaagsan arrintaa wanaagsan oo soconaysa, Ilaahay inuu inoo dhammaystiro, idinkuna ficilka ku dartaan. Marka eedari cadeeya joogteen nabadgelyada sharafka mutaabaqafaqada sida wanaagsan ee aad u soo agaasinteen, sidii intii aad meesha ku jirteen u joogteen, waan idinku hambalyaynaynaa. Hambalyada labaad waxaanu idin leenahay sidaasoo run ah, Siyaad Maxamuudow waxaad ku gabalanteen, sidaasoo run aanu idinka rabnaa. Waxaa cusid mudan in madashan ay ku sugnaayeen madax ka socotay Soomaaliland oo ugu horreeyay wasiirka warfaafinta Soomaaliland Salabaan Yuusuf Cali Koore. Guuxood ee dadka dhiig baa ka dhexeeyey muddo badan oo 20 sano uu rafalaya ama soddona, haddana sida milgaha leh ee ay isu maamuusayeen, isu maqlayeen, marka laysu jiida ay u joogsanayeen ayaa iyadna aad ugu mahadnaqaya. Golaha fadhiya waxaan horta u mahadnaqayaa kuwii gogosha dhigay. Runtii dee Jaanac Siyaad baa aftixii qaatay. Aftixii loo kala dheereeyo Jaamac baa qaatay. Jaanac Siyaad nin kastaba ha lagu magacaabo, eges kornoyl odayga iyagii dee Xasan Geerashba oday ha ka ahaadee. Waxaan isleeyahay wixii hadalii goobteeda iyo meesheeda ayay imaan doonaa. Waxaan u kacay inaan u mahadnaqo oo keliya beesha iftitaaxaadkii casumaadda samaysay ee Jaanac Siyaad ee uu hogaaminayo Xasan Faarax Jaamac Xasan Geerash. Waanu runtii
صاحب دونا هاي وقتية وقتية ذكر مثلا أنه درس كمبلة تري جوا ده سينجر حق أنا كارن قضاي هنتي حدق نبضة قولي هي أنا شغني أنت كوري سينا إسقي الرجيس كليجي ما سمعين كره إسقي الرجيسنا أي نبضة رجيل لو إيلان يي إنا هيان وكمدها يا دمان وحلو وحي تاجرة ومدة رئيس مال الآن وأيقوه رئيس الحكومة دواي لجرب تاجناي إن شاء الله قول بنرجعينا شركنا وحكومة وياه يجب الجبو يا قابتي وكحل ملها يا ذا نقدون تو قاب سشرفا أو كراميسا أو إسي شرف بدن كم وقته أين أمام وصنو وضمينا وحملش الدعوة صحري اسم هذا دقن كا abeelaha walaalaha ah oo ugu horeeyo xurmada garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaare iyo xurmada garaad Cabdullaahi Maxamed Guuleed ba halkaas buu ma aragtay ka daawanaya oo ka garan karaya wuxuu faahfaahin badan kale uma baahna waxaan kaliya oo aan u noolan lahayn inta ino dhiman baynu u duceynaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu yana sidaas oo kale inoogu dhameeyo dib u noqon doona anuu markii afraad aan siyaad maxamuud ama maxamuud garaad intay hawshaasi dhacday aan soo hor fariisto dad badan baa waxay leeyahay wargara jaal waxa la hala cadeeyo u tago warag haajada ku filan oo siyaad maxamuud oo haaj qaada iyo rag gudiyo haajada ku filan Cabdiraxmaan Cali Ducaale Suuminu TV Laascaanood